حسن مية إيا جامع مية وولالا إسكو حرفادا أو هالقوري وددقن إياغا إيا قويسس كودا شاقودو دوا سمين تبرجوكوين كا إيا عقبكا كالي إكا قيب قاتها من الليت كبولشادا مالنتي وحوما إسكس سميسنا قروغي نانقو سميسنا ومهتا ميل قرسون ماها وميل ودائه مركسي داس آوغي دو حاق باعنين ميل أو حوغو قرسون نانقو هيلو وميشي كو سمينو wa hawl adag oo xoog iyo waqti u baahan asa ahaatee kaliyood kuma ahan oo xubno qoyskooda kamid ah ayaa ku garabsiiye shaqadan marka ay sameeyaan waxa ay u iibgeeyaan suuqyada Muqdisho alaabtana waa kuwa aan badi dhulka dhicin oo ay dadku jecel yihiin sida uu Xasan Maye ii sheegay alaabta waxaan u iibgeynaa suuqan Madiino suuqa Bakaaraha suuqa Waabiri Eelasha ee Sanca intaas oo dhan waa u iibgeynaa والله هاد السيدة واحنا لو قات هدي أنفيري واحد عدد كي أنفعية إلا إكاد واحد جرت برجوك كلا وراء إسقرتن برجوك كا أو كا وكا ولا دايو لحدن دولار تلاتن دولار لقى بيعيو واحد إسكوليز جري واحد إسكوليز جري إن أنا أنا جهبل حقو أن فرصة مدة أسكت دايو ها وارون إن أيدت كا جابين حسن maye iyo jaamac maye laakiin taas macnaheedu ma ahan inaysan waxba qaban karin dadka ay ka mid yihiin sida ay dad kale u shaqeeystaan ayayna u shaqeysan karaan sida ay ii sheegeen halka dhib ee ay qabaan waxa weeye inaysan haysan meel waafi ah oo ku filan shaqadooda inay ku qabsadaan gurigan ayay degan yihiin meesha ay ku shaqeeystaana waa wadadan waxaana jeclaan lahaayeen siday doonto ha ku helaane inay helaan meel iyaga gaar u ah oo shaqadoodu ay ku asturan tahay farsamada gacanta ee lagu soo saaray alaabaha kala duwan waa xirfad dhaqan oo abka soo gaar ah dadka ku xogsadana Soomaalidu waxay u taqaan tumaal oo micnaheedu yahay bir tumid hase ahaatee dadka qaar ayaa ceeb ka dhiga laakiin arintaasii sax ma ahan wallaahi waa iska nolol maalmeedku iska mudoon usenta ban suud lakani mardule ma baadiya jira markii imaad walaxsa soo baabis dadka gaagaaban cid kasta waa garan kartaa inay u baahan yihiin hab nololeed gooni ah ma jirto cid si gaar ah isku xilqaanta dib iyo dheefba dadkooda ay la qabaan walow ay u sii dheertahay deymada badan maadaama ay dadka qaar indhaha la raacaan marka ay arkaan محمود صوفي سنة شبل تي في